waxa aad iyo aad u liidata annagoo ah dad muslimiin ah in adduunyada nagu tilmaanto meelaha ugu liita musuq maasuqa waa nasiib darro, taasina waxay dhaawacaysaa sharafkeenna iyo diinteenna iyo qayamka ummaddu leedahay. Sababtaasuna waxay tahay dhaqanka diinta iyo sheegashadu iyo barashadu way kala bedelan yihiin. waxaad moodaa in dhaqankii laga saqay. waxaan hadda arkahayay oo qodobada waxaa ka mid a heshiiskan oo maaragtay afrika qodobkiisa shanaad iyo kiisa lixaad iyo waxay ka sheekeynayaan kor uqaayadda aqoontay ka sheekeynayaan kor uqaayadda aqoonta waxay u yaqaanaan bulshada soomaaliyeed ama bulshada caalamkaba wixii ka soo hara, yacni wixi un maaragtay maxaa ku idhaahdaa diinta islaamka wixii ka soo hara kor uqaayad loo yaqaana. waxaad ogaataan maadaama annagu aanaa dad muslimiin ah, waxa ugu sarreeya oo qof ku faana inay tahay diinta islaamka, waxa ugu sarreeya oo la barto oo qayimka oo ku toosaa inay tahay diinta islaamka, waxa ugu sarreeya oo aqoon waxaa la yidhaahdo markii la yidhaahdo aqoonta annaga waxaan qaybaynaa wax yaroo iskool lagu barto oo la yidhaahdo maaragtay dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare iyo jaamacad oo heerar kala duwan iyo waxaas maaragtay PhD iyo waxaas. aqoontu waxay ku idishahay qofka garanaya allah subxaanahu watacaala inuu keligii yahay wixii oo amrana ay socdaan wixii oo diidana in laga leexdo. marka wasaaradda cadaaladda maadaama ay wakiil loo tahay nana hor keenta sharcigan ayada waxaa si qaasa u ah wixii qayimkeenna dhaawacaya dadnimo dalnimo diinnimo waxa dhaawacaya inay horta isha iyadu maaragtay saarto kala taxafudo oo ay tiraahdo qodobkan iyo qodobkan annaga ma dhaqan geli karno. taas waxaa xaqeeda uu yahay wasaaradda cadaaladda oo la rabo sharcigan inay si maaragtay ay u ilaalido. annaga waxaa nagu aadan maadaama shuruucdaanu ay tahay shuruuc caalamiya daraf aan ka nahay wax niqaashaho hadda nooga furo aanaan leen maar aanaan dhahaynin kanna ha la bedelo kanna ha lagu daro ay tahay heshiis caalamiya oo aan daraf ka nahay. waxaan xubnaha saaxiibaday usoo jeedinayaa inaana waqti dibbaa loo horaa loo cunay inaan waqti kale la gelin inaan ansixinno sharcigan inta naga saaran oo ilaalinteeda loo baahan yahayna waa sida aan u sheegnay in wasaaraddu ay si fiican u daristo waan ansixinaynaa. laakiin qodobada aan noo cuntamin oo ama qayimkeenna ama diinteenna ama dhaqankeenna ka hor imaanaya inay si u calaamaydo adduunyada sidaasaa laga yaqaanaa mudan gudoon waa maadsan tahay. waxaan codsanayaa sharcigan inaan ansixino maadaama waqtigu oo maaragtay sida looga cabaadayo oo isfurayo maadaama aanu ahayn arrinta koowaad iyo talabaad wax laga soo mudo wax lagu soo daro aan maaragtay guddiga loo dhiibaa oosan wax kusoo kordhinaynin inaan meel marino wixii ilaalintiisa wasaaradda aanu xil saarno ayaduna xil weyn iska saarto waxaa la doonaya oo noogu muhiimsana ay yihiin nasiib darro in maanta annaga musuqo waa tuugo macnihiisa waa intaa wey qof muslim in la yidhaha tuuga taa wax keli tahay ma jiraan. ilaahayna hanaga koriyo. dadkana waxaan ku baraarujinayaa wixii aad xaddaan aday ku dhibayaan dalkana way dhibayaan dadkana way dhibayaan sharaftae karaamadana way kaa dhaamayaan. yaa wax la xadin yaa wax la xadin. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.